sabtiday bilaabmaysaa awaamirtaas maxay ahayteen ee ka soo baxay degmadana haddaan nahay maamulka gobolka iyo guddiga nabadgelyada waanu fulinaynaa biidhnillaahi alkariim halkan iyo xafiiska maamulka gobolka Togdheer waxa shir jiraayid ku qabtay bara saabka gobolka Togdheer maxamed cabdillaahi ibraahim nafaqo taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer iyo sidoo kale maayirka degmada burco oo si wada jir ah go'aamo uga soo saaray duminta suuqa weyn ee magaalada burco taasi oo ah wareega siroga ah oo magaalada burco oo laga duminayo jiingadaha laga hor dhisay wadooyinka isla markaana soo galay wadada bara saabka gobolka Togdheer taliyaha qaybta iyo sidoo kale maayirka degmada burco ayaa si wada jir ah waxay u sheegeen inay maalinta sabtida ah go'aankani fuli doono kor dadweyne burco waxaan u sheegaynaa inaa magaalada iyaga loo qurxinayo ayna dawladdu iyadu qurxisana inay iyaga dadweynaha loo qurxinayo marka maamirtu markay soo baxdayba waxay inay u hoggaansamaad sida caasimadaha kale ee mitana Hargeysa Birbira gobolada kale oo dhan ay ugu hoggaansameen marka maadaama ay hawshii taagan tahay maanta sida bara saabku sheegay sabtida waa laga hawlgalayaa annaguna ciidan ahaan haddaanu nahay abnigii waanu la shaqaynaynaa waana la dhaqaajinaynaa dadweynahana waxaan u sheegaynaa in ciidanka bilayska iyo dowladda hoose iyo ciddii kasta hawsha ku jirta inay ka gacan siiyaan kana sii furfurtaan saacada imka la jooga laga bilaabo inay ka sii furfurtaan alaabtooda go'aannadaas soo baxay muddo bilaa baanu siinay 20-ka bisha 6-aad ilaa 20-ka bisha 7-aad shalay bay ku ekayd waxaa lagu soo qoray mid walba calaamadii marka koobaad istaamadii waa anagii ka saarnay tigaha gaar ahaan qaybtan laamiga meeshii loogu talagalay baanu geynay falcelinteeda waa aragtay arigii maantuu bilaabmay 20-ka bisha sabtida waxaanu bilaabaynaa intii kale sida awoodeed waxaan ugu baaqaynaa walaalahayo qofka kuwa bakhaarada haysta iyo kuwa dukaamada jooga iyo kuwa faaradaha haysta iyo kuwa istaamada basaska degmooyinka isaga baxaa iyo kuwa goobaystayaasha haysta inay u hoggaansamaan awaamiirta aanu ku hagaajinayno isla iyaga laftooda ganacsigood iyo amnigood waxaanu rajaynaynaa inaad si dhigan ugula wanaagsan noola shaqaysaan muddo bilaba haysateen maalintii laydi soo furfuray ka horba waa inagii saragnay ballana waa inay kala qaadanay go'aankaasina waa go'aan lagu hagaajinayo magaalada oo waxaa noo doorateen inaanu hagaajino inaan amniga iyo bilicda iyo wanaagga magaalada aan ka shaqeyno awaamiirtaasoo hirgelinaya ama ibafuru ah hawlihii aynu idmanay ee dowladda hoose ku idmanayd oo ah bilicda iyo quruxda iyo wanaajinta degmadeenna iyo wadooyinkeenna maanta waxay ku eeg tahay maalintii ay u qabteen dadka wadooyinka soo galay ama dhismayaal ha noqdaan ama biro la soo dhigtay ha noqdaan ama waxyaalo kale ha noqdaana waxyaalaha bilicda magaalada wax u dhimaya iyo wadooyinka waxaan bulshada qiimaha badan ee gobolka Togdheer xaruntiisa burco aanu faraynaa una sheegaynaa awaamiirtaasi inay haddii ilaahay idmo maalinta sabtida ay dhaqangelayso ayna bilaabmayso una diyaar garoobaan sidii awalba degmadooda iyo mas-uuliyiintooda gobolka iyo heer degmaba ay ula shaqeyn jireen dan gaara leh ama maxay tahay isagu ganacsi gaara leh waddana u xidhnaanmayso magaalada bilicdeeduna maxay tahay u xumaanmayso marka insha Allahu tacaala sabtiday bilaabmaysaa awaamiirtaas maxay tahay ka soo baxay degmadana haddaan nahay maamulka gobolka iyo guddiga nabadgelyada waanu fulinaynaa biidhnillaahi alkariim Nuux Maxamed Cabdi iyo Naasir CBA TV